dowladda ingiriiska ayaa la sheegay inay ku amartay safiirka elitreya u fadhiyay london inuu dalka ka baxo tallaabadan ayaa imanaysa iyadoo elitriya u k oo xidhiir dullaasi lahaa muddo ka badan soddon sano aysan weli soo saarin war rasmiya ku saabsan caydhinta sidaa laga soo xigtay websaytka safaaradda elitriyae london saalax cabdullah ayaa hadda ah madaxa safaaradda sababta ka dambaysa go-aanka dowladda u k ay dalkeeda uga caydhisay danjiraha ayaa lagu sheegay inay jawaab u tahay tallaabo la mid ah ay hore u qaaday eliteriya waxaa xusud mudan in sanadkii hore safiirka u k elitrea uu u safri waayey asmara sababo la xidhiidha ogolaansho diblomaasiyadeed oo looga baahnaa uu ka waayay dowladda elitareya si kastaba ahaatee ilaa hadda si gaaran looma sheegin sababtaay madaxda elitrea u gudan waayeen waajibaadkoodii loo igmaday markii uu danjiraha elitereya u fadhiya london uu la wareegay xilkiisa islamarkaana uu waajibaadkiisa u gudanayay iskuday ay b b c da tigreyg ay samaysay oo ay ku doonaysay inay dowlada eliterea uga hesho cadaymo dheeraada oo arrinta ku saabsan ayaan u suurtogelin safiirkan la caydhiyey oo sideeddii sane lasoo dhaafay wakiila gu ahaa dalka elitreya u k ayaa bishii februwari sannadkii laba kun shan iyo tobankii u gudbiyey waraaqyihiisa magacabista boqorod elizabet wuxuuna si rasmiyo u bilaabay shaqadiisa safirnimo